السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسعدتك وحرن جنالك مركله سو دواده ادي اد امهات سنتين مانتا وا قميص 18 بشا افراد سنه 2024 مقالكن waxaan rabaa inaan uga hadlo xisbiga dimuqraadiga oo shalay meesha ka saaray isla markaana gabi ahaanba tooray qodobadii xilka qaadista ee wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo aqalka wakiilada ee Republicanka ay soo ansixiyeen arintaasii oo isiyada uga carodeen xubnaha Republicanka ee ku jira aqalka hoose iyo waliba sanadka maxay tahay sababta ay u xugsadeen arintaasii arintan waxay ka dhacday Ohio magaalo ka tirsan oo la yiraahdo Charleston 22kii bishii hore haweeney wada Uber ayaa waxa dilay nin cadaan ah isla markaana sababta uu u dilay waxa ahayd in kooxa scammers ay ninkaasi lacag weydiisteen isla markaana iyadoo aan ogeyn ay yiraahdeen guriga alaabtaasi nooga soo qaad arintan sida ay ku dhacday ayaan rabaa bal inaan idin la wadaago iyo qatarta dadka gawaarida Uberka iyo Liftiga wada arintan oo kale ay uga iman karto arin la yaab leh ayaa Brazil ka dhacday talaadadii haweeney ayaa nin ay xanaaneeyay oo ilmo adeer ay ahaayeen ama adeer uu ahaa inta uu dhintay markii uu dhintay kadib wheelchair inta ay ku soo qaaday ayay waxay kaantay bangi si bankiga lacagta ugu jirto oo lacag deyn ah ugu saxiix qof meedah ayay bankiga tan si uu lacag ugu saxiix laakiintaas sidee ku dhacday ayadana waa nidi la wadaagi doona balse markii hore aan ku hormaro xisbiga dimuqraadiga ayaa shalay wax ka yar muddo 3 saacadood ah gabi ahaanba meesha uga saaray qodobadii xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo aqalka wakiiladu ay hore u soo ansixiyeen xaqiiqda wakiiladu labada qodob waxay yiraahdeen waxa uu ku xadgudbay inuu dhaqan geliyo sharciyada immigration ee wadanka isagoo uu ogolaaday in ka badan 9 milyan oo qof inay wadanka soo galaan oo dad argagixisa ay ku jiraan ay yiraahdeen gudaha wadanka uu soo gudbay hadda xitaa todobaadkii la soo dhaafay waxa soo baxay nin wadanka Afghanistan argagixisada kamid ah in wadanka Mareykanka uu soo galay gudaha uu soo galay markaas kadib la qabtay oo loo ogaaday markaa waxa ay leeyihiin iyo sidoo kale in kalsoonida shacabku ay ku qabeen uu jabiyay sida darteed qodobadaasi xilka qaadista talaadadii ayaa waxa loo gudbiyay aqalka sanadka oo 100 xubnood ka kooban si cadaalad ay maxkamad u saaraan isla markaana xilka qaadis loogu sameeyo wasiirka amniga gudaha 100 sano kadib wasiirkii ugu horeeyay ee dawladda Mareykanka xilka qaadis loogu sameeyo ayuu noqon lahaa sida darteed xisbiga dimuqraadiga waxa yiraahdeen halkan dambiye waaweyn iyo waliba dambiye yaryar buu uga majeedno walaw xisbiga Republicanka ay dhahayeen arintan dambiye felony ah ayaa ku jira sida darteed waa in xilka qaadis loogu sameeyaa sidaas markii ay dhacday kadib boqolka xubnood ee aqalka sanadka shalay waa la daariyay si ay cadaalad ay ugu qaadaan kiiskan laakiin ma aysan suura gelin oo xisbiga dimuqraadiga waxa yiraahdeen arintan dastuuri ma ahan arin siyaasadeed qaraaf dhinaca siyaasadda ayayna xisbiga dimuqraadiga ama xisbiga Republicanka ay doonayaan inay ka faa'iideystaan sida darteed waxa xisbiga Republicanka xubnaha sanadka ku jira ay dalbadeen in arintan dib loo dhigo barkood waxay yiraahdeen 30 bishan la gaarsiyo barkood waxay yiraahdeen 1 bisha May la gaarsiyo dib u dhis lagu sameeyo qaar ayaa waxay yiraahdeen doorashadu markay ay dhacdo 6 November ee sanadka 2024 la gaarsiyo doorashada kadib dib loogu dhigo laakiin dhamaanba waa ay guudareysteen mooshinadaasi ugu dambeyntiina maadaama aqlabiyada aqalka sanadka ay leeyihiin xisbiga dimuqraadiga country ee koox xubnood ayaa diiday qodobada xilka qaadista wasiirka amniga gudaha 49 Republicankana waa ay ogolaadeen oo waxay yiraahdeen waa dastuuri ee hore loogu sii socdo dacwadan company kooda dimuqraadigana waxay yiraahdeen arintan waxba kama jiraan oo gabi ahaanba meesha ay ka saareen sida darteed waa uu badbaaday wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo wax xilka qaadista lagu ma sameyn doono waxana shir jaraa'id qabtay markii arintaas ay dhacday kadib gudoomiyaha aqlabiyada aqalka sanadka ayna Mr. Jack Schumer waxana uu yiri arintan xisbiga Republicanka iyagoo ka faa'iideysanaya khilaafka siyaasadeed ee labada xisbi ka dhex jira ayay xilka qaadistan soo abaabuleen haddii aan ku dhaqaaqnana waxay noqonaysaa wada aan furnay marka ma dooneyno in aan wadadan furno oo mustaqbalka ay noqoto meel wasiirada kala xilka looga qaado sidoo kale nafayeenka aqalka wakiilada Mark Johnson oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yiri arintan waa ay ku guul dareysteen xisbiga dimuqraadiga ee aqalka sanadka xubnaha ku jira in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirkan hadii wasiir uu mudan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo
waxa mudan wasiirka amniga gudaha maadaama uu yiri dad argagixisa ay wadanka uu qalaaday inay gudaha soo galaan xitaa ma ogina yiri in hadda urur argagixisa wadanka gudahiisa ay ka jiraan dadkan soo galay lama oga dhamaantoodba waana dhacday ba in koox dad argagixisa loo aqoon ka tarowday uga tirsanaa wadanka intay xad ka soo gudbeen markii dambe muddo kadib wadanka gudahiisa lagu qabtay la shabaab ka tirsanaa ayaa kamid aha oo Minnesota laga soo qabtay hadda todobaadkii la soo dhaafay nin kale oo la leeyahay dhinaca Afghanistan ayuu ka yimid ayaa gacanta lagu soo dhigay marka arrimahaasi ay xisbiga Republican-ku waxay leeyihiin oo ku mutaystay in xalka Qaadistan lagu sameeyo arintaas hadii halkaasii aan kaga gudbo dadka wada gawaarida Uber-ka iyo Lyft-ka qatar badan ayaa jira siiba ku hada Uber Connect xitaa iyaguna wada oo alaabaha packages-ka qaada qatar badan ayay ku jiraan marka qaar darooga ayaa loo dhiibaa waayo qofkan alaabta loo dhiibaa ma garanayo waxa gudaheeda ku jira marka Uber badan ayay ku dhacday marka arintan waxa ay dhacday 25kii bishii Maajo hadda la soo dhaafay waxayna ka dhacday South Charleston oo Ohio ku taalo waxa dhacday in nin cadaan ah oo gurigiisa jooga ku waxa iska amreysay ay taleefan ku wareeriyay isla markaana ay door jeer u hanjabeen oo dambeyntii ay yiraahdeen qof ehelkaada ka tirsan ayaa xabsi ku jira marka waxa laga doonayaa lacag $12,000 in aad soo dhiibto waxaan ku soo darnay gaarigaas ayaa ka soo qaaday marka Uber ayay dalbadeen iyagoo waliba taleefanka ay ka soo wacayeen ninkan cadaankaana waxa uu ahaa taleefan leeyahay bander phone taleefanada aan tixraac lagu sameyn karin markii dambana booliska ay ogaadeen ba in wadanka Canada ay tahay halka laga soo wacay marka ninkan William Brock ayaa leeyahay waa 82 jir gurigiisa isagoo jooga ayaa haweeneeda leeyahay Lisa Tolan Hall oo 62 jir haween madow ah ay gaarigii Uber-ka ay timid gurigii isla markaana albaabka ayuu gargaraacday ninkan isagoo ba diyaarsan oo xanaaqsan oo bistoolad wata ayuu ba soo baxay ba sida darteed waxa uu yiri waxa doonaysa scammer ayaa tahay weenidan ma oga ilaa ay hadda waxa loo soo diray waxa yihiin ninkan waxyaabaha sababta oo bistooladu la soo baxay way ba yaabantahayba gadaal iyadoo u baxayso bistooladii ku haya ayaa lagu tusaya ilaa ay dhowr xabadood ayuu ku dhuftay meelo kala duwan uga dhuftay garabka lugta in caloosha meelo fara badan ayuu uga dhuftay marka ilaa ay farxadeed dhaawac ayaa la qaaday laakiin markii dambe waxa la isbitaalka ayuu ku dhimatay marka ninkan cadaanka ah William Brock waxa lagu soo oogay dacwad dil ah arbacadii ayaa maxkamad la soo taagay sida aad aragtaan waa kan isaga ayaa booliska u wacay xitaa 911 isaga ayaa wacay booliska oo yiri arintaas qof ayaan toogtay scammer ah oo doonayay inuu dhaco sida darteed booliska waa ay u imaadeen su'aalaha ayaa halkii lagu weydiiyay haweeneedii oo dhaawac ayaa lala ortay ugu dambeyntiina waa ay dhimatay marka waxa uu ninkan leeyahay muddo ay soo wacayeen dadkan qofkana waa ay ka tirsan tahay haweeneedan waxa uu u maleeyay inay ka tirsan tahay dadkii soo wacayay oo doonayay in ay dhacaan marka arintan waa ay dhacdaa dhowr jeer ayay hore u dhacday scammers-ku hadda aad ayay u soo bateen hadda waxa ay yimid ba AI wax la yiraahdo oo ba qofkii qof aad taqaanay codkiisa inta la bedelo sagii la isaga ka dhigay oo lagu soo wacayo leh qofkan aftuub ayaan ku haysanaa marka arintaas hadii ay kugu dhacdo waxaad la xiriirtaa isla qofkii la xiriir waayo taleefankiisa in la hacking gareeyay ayay u badan tahay codkiisa xitaa AI-da lagu sameeyay qofkii la xiriir weydii halka uu joogo arintaas dad badan oo Mareykanka iyo meelo kala duwan jooga ayay ku dhacday marka kooxaha scammers-ka aad ayay hadda casri u sii noqonayaan oo siyaabo kala duwan ayay hadda ay dadka ay u dhacayaan marka ninkan hadda xabsi ayuu ku jiraa dacwad dil ayaa lagu soo oogay haweeneedaasina sidaas ayay ku geeriyootay marka kooxaha scammers-ka Uber-ku waxay sheegeen hadda abki inay xireen isla markaana arintan ay ku tilmaameen arin laga naxo baaritaan hadda booliisku waa ay wadaan sidii arintan ay ku dhacday ninkan isaga ayaa victim dibana ahaa haddana qof ayuu sii dilay isaguna ma ogeyn waxa uu sameeyay waxa uu maleeynay dadka soo wacayay iyo qofkan Uber-ka wada inay wada shaqeeyaan marka isfaham waa ayaa halkaas ka dhacay ugu dambeyntii talaadadii arin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday Rio de Janeiro meel u dhow caasimada Brazil haweeney ayaa qof ay xanaaneynaysay geeriyooday oo ama qaraabo ay ahaayeen adeer iyo almadeer waxay ahaayeen ba haweeneydan magaceeda waxa la yiraahdaa Erica De Sousa waa 42 jir ninkan ay xanaaneynaysan waxa la yiraahdaa Roberto Braga waa 68 jir waa u geeriyooday marka lacag ayaa bangigu jirtay ku ogeyd waxa ay doonaysay lacagtaasi inay qayb ka qaadato marka qofkii oo meed ahayay wiljeer soo saartay bangiga ayay la timid counter-kii markay la timid ninkii qoortii ayuu cilnaysaa qalin ayay gacanta u gelisay saxiix ayay leedahay aniga ma saxiixi karo adiga magacaada ku saxiix istaalkii man ku celiyaa maxaan sameeyaa dadkii marka shaqaalahi bangiga waa ay ka shakiyeen waxay raadeen qofkan maba ahan ba qof caafimaad qabsaday waxa uu jiraa booliskii wacayn booliskii imaaday waxaa la ogaaday qofkan inuu yahay qof dhintay saacada ka hor waxayna doonaysaa inay ku qaadato lacag gaaraysa ilaa 17,000 oo lacagta dalka Brazil oo u dhiganta $3,200 marka xitaa booliska waxay raadeen arintan oo kale waligeenna ma soo marin
marka qof meeda ay soo waday oo wheelchair ay soo saartay balse uu lacag ugu saxiixo maadaama lacagtan isagu bangiga ay lacagtu ugu jirto marka arintaas hadda haweenidaasi xabsi ayaa la dhigay isla markaana booliisku baaritaan ayay wadaan sababta uu ninkan u geeriyooday mise caadi u geeriyooday iyada dishay sidee wax u jiraan arintaas waxay noqotay arin la yaab leh oo booliiskuna hadda ay baaritaan ay ku sameynayaan adiga adoo maasantiina asxaabta inta markala kulmi doono oo saaxiibkiin cilmi waro in la sadaayo nabadgelyo.